sheegay oo dhageygan ku dhageystay ajilada laga duubay Xasan Sheekh waanu soo dhigay banaanka waanu sheegay isaguna uu hubaa ajiladaasi waxa kamida isagoo islaantiisa la hadlaya oo telefoon ay ku wada hadlayaan Xasan Sheekh isagii xaaskiisa saaray ku wada hadlayaan ba ajilada laga duubay oo aanu dhageystay oo maqlay oo aanu sheegayna dha Xasan oo arintaa ba jirta ayaan kaga hadlay baraha bulshada aan anan gaarsiinay dadka familygiisa marka faro laga hayo way jiraan laakiinse maanta taagani muxuu aha inuu isagu quri qaato u horeeyo safka hore galweeyaan ma jirto faro laga iska hayo waxa way dhamaanaysaa hadii isagu banaanka maxay haday qaawan la soo saarana way dhamaanay way dhamaatay taasi ma socoto maanta qaraarka uu qaadanayo in dawladda Soomaaliya gaar u ogey kuma shee kara laakiin ina la isiiyay shirkan ba soo socday iyo babba Ethiopia loo saaxayaa iyo ma jirin arintaasi oo wax laga hadlay uu qaybta yeelanaysa Soomaaliland lacagta uu barbar ka bixinayo Mareykanka iyo een wada hadalkiyo dib loo furo iyo ito Soomaaliland musabbiix iyo ku adkaysanay in Soomaaliland dadajisa arinta oo aqoonsigeega loo dadajiyo oo haddii waqti wax soo gaarnay aanan adkaysan soo marka IAG iyo dadka meeshan ku jiro fadlan waa in aan boycott horta aan sameeyna ogaadaan dadka Ethiopian Airlines ay ogaadaan in maarta culays soo furo hatta saaxiibayaashayna wadamada kala joogo aan u sii sheegno arrimahan runtii marka محسن ومحسن تحي ورطة أرين تان وأرين رنتي جريتان كسوماليا خطر وينكوة أرين كان سيدة هادة أي أمو قطو وحا كادة لنكرا دقال قبل كايا كادة لنكرا سيدة أكسونا هاي أبي إنت بدن تلابو ينكو أقادة وقرس كتور قرس كتور كان قضوم بيكسو روكي دونتا إساقي إنو كقضومه mandiqada geeska iyo bariga afrika ba runtii hasa yeeshee noo waxaan laga rabaa inaynu mataqaanay midnimo kaga baxno xaaladan hadda taagan waxyaabaha hoose ee maxay ahayday qabaliga in laga tanaasulo in mataqaanay dawladda go'aanada ay qaadanayso lagu taageero waxa ay ka gaabinaysana runtii lagu canaanto tusaale ahaan waxaa ka mid ah in xiriirka Ethiopia u jirtay dowladda maxaa yeelay Ethiopia arrinka ay sameysay waa arrin colaadeed waa arrin aan ma taqaanaa yacni saaxiibtinimo ama xiriir diblomaasiyadeed Soomaaliya uusan kala sii dhixin karin arrinta ay ku dhaqaaqday waxay leedahay ciqaabteedana waxay ahayd in gebi ahaanba calaaqaadka Ethiopia loo jaro way ka hadlaan si fiican mas'uulka iyo muxuu ahaay dhibaankaba si fiican ay uga hadleen jawaabihiina si fiican bay uga jawaabeen intaanan qaybaha kale ee dadka hadda su'aalaha aan siinin hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo mudane xasan su'aashu waxa weeye dad badan baa waxay runtii aad iyo aad uga walaacsan yihiin heshiiska muuse biixi iyo abiye intayna gaarin horteed shirki jabuuti ka dhacay sidoo u dhacay sidii kominiga lagu soo sheegay qaar badan baa hadda shaki kaga jira in arintan ay is ogaayeen in kale xaqiiqo lama hayo laakiin tuhun wuu jiraa inkastoo tuhunka qaarkiina uu dambi yahay asal yeeshee go'aanka dowladda ee jilicsan ee aynan mataqaanay calaaqaadka ku qaadanaynin sidii xaaladu inay caadi tahay oo kale weli ay macnaha u gaabsanayso arrinkaas waxaa dhici kartaa inuu xoojinayo aragtiyadan ah ama dadka qaarkood ay isdhexwadaan isleeyihiin talow miya la is ogaa maanaga riwaayadna loo ciyaaraya ka mucaarad ahaan maxaa xogood kala socotaan maxaa yeelay timingka waa very important sideedaba markay wax dhacayaan xilliyada waxa ay dhacayaan aad iyo aad bay macno u samaynaysaa marka shirki ka dhacay Djibouti si waxaa loo qaadan karaa marka hore inuu ahaa mid isku soo dhawaasho laga arkayay daahirka kominiga sida ku qornayd nafteedu mid aad ma taqanay isku maxay ahayday uurfiyoobi iyo isku soo dhawaasho baa laga arkayay laakiin isla markiiba haddana kana dhacay ma arrinkan arrin Ethiopia ku xagal daacinaysa isku soo dhawaanayay baa la dhihi karaa maba ahee ma waxaa la dhihi karaa waxaan dadka la tusayay hoosta laga wada socday anagu ma garan karno laakiin maadaama adiga siyaasigii weliba meesha ay wax ka dhacayeen Djibouti
كسو جيدا هيد معارض نعاتاي محا حقود كهيسان يعني لبضان كولان من كدعي أدساب من كدعي جيبوتي السلام عليكم واني كان بقول تيربو هادلي كمان ما سمعين لاني يو سيواني سكدين والا الوقت قاعد سوك ديو بوليتيك سوك يرسبا waxa weeyeen in muxuu aha arintaas hadaan kaaga jawaabo arintaas inta waxay dhacday kulankaasi Djibouti wuxuu ka dhacay 29kii bishii ba December 29kii markuu dhacay 30kii ba waxaan wada hadalnay rag badan oo su'aasha weydiisay intayna soo bixin ba saxayxani tuun qabay oo tuuna badan qabay ba jiray oo arinta igala hadlay ba jiray oo maxayday wariyeyal qaar ba jiray igala hadlay oo iniga mucaarad ahaan maxad arinta haysiin waaniga wax badan ka qoray Djibouti ka soo saaray waxaan u sheegay waxaan leeyahay walaal wixii saxda ayna anagu haynaa ku sheegay ta politiga marka laga saaraan iri ta saxda ay ku hayaay waxa weeyaan meesha wax laga wada hadlay in ciid barbara waa ka soo dagay mareykanka dhaqaalihii sida ay qaybteeda u helay Soomaaliland laba koow taaba laga hadlay talabaad wax laga hadlay ina wala hadalkii dib loo furo salaamada laga hadlay ugu muhiimsanaa ma waxa kale soo raacday oo laga hadlay in Muuse Biix uu yiri waa in la dadajiyo oo ku adkeeyay hadalkaan hayaa baan idu ku adkeeyay waa in la dadajiyo aqoonsiga iyo aqoonsada in kaba wax uu eego kale haddii kale anagu qaraar baan qaadanaynaa guri marka dib haysi qaraarkan uu qaadanayo in dawladda Soomaaliya gaar u ogey kuma shee kara laakiin ina la isiiday in shirkan ba soo socday iyo dadba Ethiopia loo saaxayaa iyo ma jirin arintaasi oo meel laga hadlay ma jirto in muxuu asan anagu ku hayno intaan hayno war hubaala Djibouti ma jirto ee waxa weeyaan wax laga hadlay uu qaybta yeelanaysa Soomaaliland in lacagta uu barbara ka bixinayo Mareykanka iyo in wada hadalkii dib loo furo iyo ee Soomaaliland musabbixiyo ku adkeysanayna Soomaaliland dadajisa arinta oo aqoonsigaaga loo dadajiyo oo haddii waqti wax soo gaarnay aanan adkeysan kareen aanan ogolaan kareen inuu leeyahay ma jirtay marka taxsan hadaan ku yaraaciyo in yaro barqsi ku yaraaciyo waxa weyn aanu Xasan Sheekh waan ka hadlay oo marar badan maan ka hadlay oo soo bandhigay arintiisa arintu muxsin lahaa darto lama faraa laga hayaa dawladdu maxay la gaabsanaysaa way jirtaa oo faraa way jiraan laga hayo anuu aniga sheegay oo dhagaygan ku dhageystay ajilada laga duubay Xasan Sheekh waan soo dhigay banaanka waan u sheegay isaguna uu hubaa ajiladaasi waxa kamida isagoo islaantiisa la hadlaya oo telefoonay ku wada hadlayaan Xasan Sheekh isagii xaaskiisa saaray ku wada hadlayaan ba ajilada laga duubay oo aanu dhageystay oo maqlay oo aanu sheegay inay Xasan uu arintaa ba jirta ayaan kaga hadlay baraha bulshada anan gaarsiina dadka familigiisa marka faro laga hayo way jiraan laakiin se maanta taagani muxuu aha inuu isagu quri qaato horeeyo safka hore gala weeyaan ma jirto faro laga iska hayo waxa way dhamaanaysaa hadii isagoo banaanka maxay ahay qaawan la soo saarana way dhamaanay way dhamaatay taasi ma socoto maanta waa dagaal bal galay sababtoo dagaal bal lagu soo qaaday wadankii waa inuu safka gashid safka dagaalka nin baalku ka galaya ka galay nin adin ku dagaalamay nin hadal ku dagaalamay nin dhaqaale ku dagaalamay boo inaa dagaalka la wada galo weeyaan wixii la iska hayo way harayaan waxaan geopolitics ku soo dhaw su'aal السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونيو السؤال ما هي أنه كم بندون هنا سمعيو لا بد دقيقة كبدين وحويان أنه رسو مال لابان هاي رنتينا ليل كان مركي هروا سودوي لكن ميكا وحانو أركا إنه خطير كوية هاي داد كيغا شعب كيغ رسو مال لاب سابتنا وحيت هاي ما مرندو مفندرستان لكما إمو يوغي أي سيد داين توبيانكو شرعي طوله رنتي واح جرانتية و ضمانات قاضية جريتان كا سومالي لان كومون قرحين واحا كو قرحا وحي توبيا لسينا يو ايا كو قرحا و اح لول لباتين كيلومتر سيد اللور ديغي يو ميلتري بيس محان كو لحدا برمنت سينو اكسون هاي qowmiyadna rumadu expansion fara badan bay ka sameeyaan dulka Soomaalida degtay Ethiopia ilaa ugu tiraba dhowr iyo 20 magaalo way qaateen oo laga soo bilaabo magaalada caasimadda oo ay hada ma la yiraahdo ilaa ma oldway iyo magaalada Nagile dhinaca xuduudka Kenya iyo Mooyale xagan waxay soo gaadheen ilaa Jinacsani oo jigjiga dusheeda ah dir daba iyo balbalayti iyo waxaan ku jiraahdaa in magaalooyin ay ku jirto in Babili oo qabsade marka expansion fast way ku socdaan askarta marka hal keenayo military base la keenayo Soomaaliland waxay wax magaranaysaa number or limiter
oo ma garanaysa ay dawladda Soomaaliland ballan qaaday in limit lagu sameeyo ma jirto en hadii for example la keeno 2000 askari ama 5000 askari 5000 family baa la socda hadii 10000 askari la keeno 10000 family baa la socda marka population Soomaaliland aad buu yar yahay en marka 20 years time hadii population kaasi ay noqonahay oromadu inaanay noqon inay horo soo socoto mooyaane oo qaxuntigii 1977 ki yimid ee Soomaaliland yimid dagaalkii xawshidii Soomaalida iyo qaxuntigoodii markii la dagaalamay Itoobiya iyo wali way joogan marka hadii ay familiyadan oromadii yimaadaan wax garantiya oo ma garanaysaa in kibad baadinaya inay wadankii degan oo dad ino eeg oo dad ma garanaysaa in afkii garanaya oo dad dhaqankii islaamnimo ma garanaysaa sitaa qaab majority-goodu marka society-ga reer Soomaaliland way ku dhex milmi karaan si fudud waxaanay bedelayaan demograafiga oo si fudud bay bedeli karaan marka wax garantiya oo ballan qaadaya inaanay maxaan ku dhaa dadkaasi dadkan wadan kale indigenous-ka dalka ka qaaday meesha kuma jiro waxa kale oo jirta iminka Jabuutiyaanku waxay siiyeen 2 kilomitir bay siiyeen Maraykanka 3.6 milyan way ka qaadan sanadkii askarta Jabuuti ka joogta Maraykanka waa 4,000 Soomaaliland waxay ballan qaadaysaa 20 kilomitir halka Maraykanka oo super power ah Jabuutiyaanku ay ka siiyeen 2 kilomitir Soomaaliland 20 bay ballan qaadaysaa Soomaaliland markaa waxay ka dhulka ay siinayso Itoobiya wuxuu ka badan yahay dhulka ma garanaysaa Chinese-ka iyo Maraykanka iyo Japan iyo Faransiis la siiyey iyo military bases-ka kale Jabuuti bixisay waxa ka weynaanaya dhulka Soomaaliland bixinayso marka la isku wada tiro 20 kilomitir waxa taa ku raacsan military installation in la meeshii la keenayo badda gacanka cadmeed oo Itoobiyaan ku leeyihiin marinskoodii ciidamadoodii oo permanent ah marka arrintan tarad bay ku tahay reer Soomaaliland kow waxay kale tarad ku tahay de Soomaalida kale hadii Soomaaliland la qabsado Soomaalida kalena wax weyn biyo loo ka barmaayo Jabuuti waa wadan tiny oo wadan aad u yar gobolka Maroodijee ee Soomaaliland ee caasimadda ku taalo Jabuuti kama weyna dhaqaalahooduna wuxuu ku xidhan yahay maxaa ku jira baddaas ku xidhan yahay iyo degada wax badan ma sameyn karaan laakiin dhibaatadu waxay naga haysataa anaga Soomaaliya Soomaaliya oo diiday inaanu xurriyad helo oo aanu aqoonsi helo oo meel walba la taagnayd caalamka 30 sano u dambeeyay Soomaaliland Soomaaliya ka mid tahay ma gooyi karaan waa waddankayagii dhibaatadaas waxay keentay maanta inaanu bad ku dhacno oo Muuse Biixi wax weeyaan isagoo ku gobanaya aqoonsi oo Soomaaliland ka iibiyo dalkeedii iyo dowladnimadeediiba iyo dadnimadeediiba ka iibiyo maxaan ku leeyahay Itoobiya Itoobiyana ninkaa odayga ah ee Jabuutigii wuxuu yaabiyay uu ku hadlay waxa ka mid ahaa Itoobiya arrinkan ma wada hayo oromo ayaa arrinka wadatay waan ku raacsanahay in 10,000 oo jeer baan ku raacsanahay arrinkani wax weyn Itoobiya ma wadatay oromo wadata waa oromo expansionism weeyaan ayaa wata khatartay leedahay oo soo koobay khatartay leedahayna mid la qiyaas kara maaha haddaba arrintan isleeyahay waxa u baahan yahay in xoog la saaro wax weeyaan Soomaaliya waa meesha sheeganaysa Soomaaliland ilaa iminka Xasan Sheekh Maxamed ficil muuqaadin talaabo muuqaadin Itoobiya xiriirka uma jirin dowladaha super powerka ee Soomaaliya ku xiran sida China oo kale sida Turkiga oo kale sida Maraykanka oo kale mowqif cad kama taagna Soomaaliya oo wadanka Soomaaliland la yidhaah sheeganaysay wax ficil ah anagu kama hayno shicibkiina kama hayno dowladdii Soomaaliyana kama hayno waxaanay ku tahay runtii dhibaato weyn bay ku tahay waayo Soomaaliland haddii maanta ahaan lahayd dal madax bannaan oo ka badaxdaan Soomaaliya waxaa laga yaabi lahaa inay cid kale u qeyshan lahayd marka Soomaaliya iyadoo sheeganaysa Soomaaliland ayaa haddana dhibaatada taagna waxay tahay iyadoo la qabsanayo waddankii ayaanay wax ficil ah oo for example talaabo ah oo sharci ah ay qaadaysay aanay jirin garan mayno jaynuhu positionku ka taagan yahay arrintan garan mayno Maraykanku positionku ka taagan yahay garan mayno dowladda federaalka ninkii madaxda ka ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinkan qayb ka yahay in kale waxaanay u muuqatay inuu qayb ka yahay hadii kale talaabo qaadi lahaa ma garanaysaa
إن وحقيقة قبل يعني وكبحي اللي كيوحوين إن منافقات دي سوماليدو هل كان وي كوحاتي وايو مرنا وانو يدين شاقاننا مرنا يدو اللي نلقسو دولي كعمها اللاباننا أرين اسقبتمها وانكبحي أهد بدموعد سنتهي إن وحسينا يا سعيد كديبنا حسن بمحجين سعيد سؤال سوكا بولا هل دقيقة لبا دقيقة دا يقول بدا كومنت لبا دقيقة سؤال هبدا ينقطانا هل دقيقة ما سنتا برادا أهدا وسلام عدمان أصحابتي ماش كجرتا بدين كانوا ينكي يوم هاد علنا سلاة مرال بوقام قام يسام برنا مشيدان أنا وحن جعلالا مسؤولكي ريجي بوتيا دو كجرو إنا ويديو لبا سؤال مسؤول كمير عيسو يقص بحر على هذا حسن وكسلامة صاحب وحن جعلالا هنا كويدي دولة جبوت وركيد ما هينو مركم واحد يكرنا وركا ان دولة جبوت حقوق غور عن ياي وركا نسيب درادا يكسو بحي إيقاد سيدوك اللي إيقاد ما دام أيو موغت مدجابك وجرتع بي أحمد ملقى فلان كرايني وركا دا غنسي وقرطو سومالان هذا ما سنتين حسن صدو حسن شكري ما مغلي سؤاش طيب في عن بالو مغلي في عن بالو مغلي سؤاش لابد سؤال ودبا كسو وحويا محوها سؤاش انت انك جوابين جيو بوليتيكا كلمة دير كنتر وحوي لورتا يعني نمضى محوح نيكا يعني محايري وحن ملاينا يا نمادي السؤال في عن بوكا يعني او ضدك كعضون كاسمين دون هاد غيرنا اللي ويدي ولي ضدك كاكعيد دون عرنتاسي مقدشة يبحم جيدة هرقيسي يبور مية كبنان بحي هادو كوري من دون عرنتاسي فدرالكو محايو قبن دونان يسدو تاغيري دونان كعضون كاسي ما بحاين نو واحد كما هين نيبو يريس وارن آد وسؤال آد في عن وضونا يسأو باهانين المسؤولين سواء سنتين وثلاثة كوري ستين وثلاثين وردت بكبر عن بحيل حج مصبي قتاجر سواء الكيجة لكن ما انتضت بكبر عن بحيل بورمية هرجيسية لكان وديد دنارين تاس محادو قبل كريسين تات كيدو سمين كريسين يسدلوا عاون كراينا ثلاثين ألف دولار دين دنارين تاس بعد دورين أكوير ترى بعد بوف عن تاي باشا وصار دجيجو بوليتيك إن هذا نكون نقد سواء شيء سعيد سعيد وحيري إن بوسيشن كجيبوتي لا إنك ما هينا بوسيشن كجيبوتي ما هينا بوري وارون أو بوسيشن ما قاعد جيبوتي كقرن أولي يهي إن محوها واكاس وبوسيشن كي جيبوتي مجرو واحد جرت لكن بوسيشن جيبوتي أو ضبا سدو جرو بوسيشن كجيبوتي ضبا وحويان وانا كي كوسو قاضي وعيدا كي توبيا إن بضد أركيسي جيبوتي بيدقينين ولغو توبرا ويفرديان وصليك بكل إن معلي ماشا حافظ إيران اللي راضي حيب تكوت علي كليين عمارة دم بيقران ولغا كريي تاسي وحالكا تاكس وقدب إن أرنتان إمكا صوبيرت محاي كليين waxay kale yihiin madaxa iigaad waa ismaaciil kumar inaad ugtaybo yaan madaxweynaha iigaad ninka madaxa ka noqday iigaad ee maanta ka bishii lixaad sanadkan soo dhamaadeen soo dhaafnay madaxa iigaad waa ismaaciil kumar madaxa iigaad marma haduu ismaaciil kumar yahay wixii iigaad ka soo baxay jabuun isagana way qusaysaa oo sababtoo ah isaga iyo taala maanta inuu arinta galo oo dadajo sidii uu galay arintii ee xuduuda Kenya iyo Soomaaliya markii Kenya uu raacay xagga Kenya uu baqay ama Ethiopia raaca ama Soomaaliya raace inuu galo ku qasban yahay iga waa hada shay oo waata Soomaaliya ka hortimiday wixii ay iga soo bandhigtay tir waxaan si ma aqoonsanin fikirka aan buka Djibouti raacsan yahay meel kale ka doondooni sababtoo ah Ismaaciil afar cusho haysta ila toddobaad buu haysta in dawladdu ka jawaabto Djibouti ay fikirkeega ka dhiibato laakiin ma hayno miyey dhici kartaa bal ii weydiisay inuu Djibouti ay warqad u qortay Muuse Bihi ku taageersan tahay waxaan u maleynayaa waxa jeegaysa warqadii maalmahan dhex socotay internetka warqadaasi gabi horta waan ka wada shakiisanay waan ka wada shakiinay oo waxay noqotay wax yara een ajeeb inuu noqotay oo een waan daba galnayna Djibouti waan weydiyeen urag masuuliyiina wax ii cadeeyo oo ilaahda way jirtaa iyo ma jirtaa waan waayay horta taa warqadaas way jirtaa oo Djibouti baa laga sameeyay mana jirtaa warkama hayna waan waayay een xagga Hargeysa waan eegnay xagga Hargeysa een cid kale cadeysa waan weynay warqadaasi warqad waxa sidata astaanti wadanka Djibouti sidata waa sax astaamuhu laakiin qoraalkan ku dhex jira ma saxba mise sax ma taama ka hubin ma cadeyn karno laakiin astaamahay sidatu waa astaamihii waxaan dib u soo qaadnay warqadii hore ee dawladda Djibouti soo qaadnay waan eegnay rag mas'uuliyiina weydiinay war waxaan astaamahan ma saxba waxaan dhawaa saxba leeyahay qoraalkan ku dhex jira baa la garanayay inuu sax yahay inaa la saaray iyo inuu Djibouti ay saartay Djibouti iyo inay meel kale laga saaray baa la garanayay laakiin si taasi waxa anaga maanta keentay inaan nidaahno Ismaaciil baa ka mas'uul anagu aan dhan Djibouti sid runta aanu nidaah waxa keentay laba shay baa keentay warqad dawladdan oo astaamahayga ay saaran yihiin dawlad
oo lagu isticmaalayo baraha bulshada dhex socota oo sidii warqad yar oo dad isku dirayaan u dhex socota oo maxay hayday ay dawladdu ay khusaysay inay ka hadlaynin waliba ma aha qof lagama hadlayo lagama hadlayo bris lagama hadlayo waxa laga hadlayaa waa dagaal geopolitiko soo socda oo na khusayo anagu ku jiri doona bari markuu dagaalku ka dhaco Hargeysa iyo Boorumiye ka dhaco Jabuuti uu taabsanayaa waxba inaan isqarqarin oo Jabuuti uu ku jirtaa taasi uu taabsanayaa hadal male marka inay ka hadli weydo dawladda Jabuuti arintaasi waxay nagu noqoto horta wax cajiib inay raadaan bay communication soo saaraan raadaan dadkan maxayda ku isticmaalaya warqadii astaamaha wadanka in maxkamada la fuulayna waxaan anagu mas'uul kama nihin mana ogina inay raadaan bayna soo saaraan ilaa imanka ma hayno oo lama hayo talabaad ay naga sii yaabisay waxa weeyaan waxaan aragnay bogga uu baashka ay leedahay gabadha Ismaaciil Cumar ee uu Saadiq John uu dhisay ee la yiraahdo Haybado boggeega waxaan aragnay bisha kowdeedii baa waxa heshiiska la galay saacada kadib iyadoo ku qortay waa hambalyeynaya Somaliland iyo heshiiska la gashay Ethiopia iyadoo ku soo qortaan aragnay oo ku qoran yahay marka wax badan oo caynkaas way istagtay baa dadkii shiki galiyay oo shiki keenay inkastoo ku oranayeen wax aad baan haynaa Jabuuti ka soo baxay oo qoraal ay leedahay anoo halkaa baan haynaa Soomaaliya aan Ethiopia aan haynaa ma hayno laakiin wax badan oo caynkaas oo shiki galiyay way jiraan oo cadeynaya in imika si muujinaya positionka Jabuuti inuu position aad ahayn oo ilaa imika wax aad lahaynin oo sida Muqdisho aad u sheegaysiin wax go'aan oo aad ma haysay leedahay bay tan wax aad looga haynin marka wax farba ku gudoon labadoodaba soo kara aad baad u mahadsan tahay mudane iminkan waxaan siinayaa Cali Cabdi Cali intaana ku siinin Professor Dalxa haddii aad wax dhaxtaala ku darayso arrinka su'aalihii shan daqiiqo ama ilaa saddex daqiiqo inoogu soo koob bismillaahi raxmaan raxiim aad waa mahadsan tihiin horta waxaan ognahay in middan madaxweynahu inuu baarlamaanka hortagay baarlamaankana uu ka hadlay isla markaana arinta kulleybo sidii isaga markaa dareenkiisa ama arintan sida uu arko inuu baarlamaanka un ka horjeediyey se baarlamaankana inuu sameeyey xeer marka ay arintan loogu hor imaanayo oo taasina hadda iyadan in meesha lagu daro ay badan tahay oo kaana maartay kulleybo ay kaga hor imaanayaan arrimahan khilaafsan qawaaniinta dowliga ama midka marka ee dastuuriyad Soomaaliya ee suvereenitygeeda ama mid dul ama mid cir ama mid bad inaanan yacni noqon karin mid ay lagu soo xadgudbi karo taana baarlamaanka kulleybo go'aankiisii waa tii iyaga ay isla markii ay soo saareen midda kale prime ministerkana hadda kulleybo asigana xukuumadda ayagana qaraar ayagana waa jirtaa oo ay soo saareen ma jilicsan yahay ma adag yahay waa waxyaabo fara badan ba ayaga tacliiq ah laga wada bixiyey inta hadda dhamaadig ba artay ayaad muxsin uu ka dhawaajiyey in kale kasii badan baarlamaanka dhexdiisa ama sanataro ayaa ka naqdinayay qaab karimay way jilicsan tahay luqadani ma aha tii loo baahnaa in la yidhaahdo anyhow ha jilicsanaato ama ha adkaato kulliba dowladdu wax u bay iyadana ay tuurtay ama baarlamaanka ha noqdo ama xukuumadda ha noqdo ama madaxweynuhu asaga sidoo kale laakiin dowladda ahaa ilaa iyo hadda haddayn uu ku soo daray walaalkeena reer Soomaaliland asaga codkoodii uu ku hadlayay runtii sida saraxada leh ani waan jeclahay dadka Soomaaliland hal sidee anaga koonfurta markaa fiirino ay nagaga fiican yihiin waxa ay waa sariixiin waxa allaale waxay calooshooda ku jiro ma reebtaan waa sii daayaan walaa waxoogaa annaga laga yaabaa inaan wax yar xoogaa aan ku keydkaysano ma aragtay meelo kale ee aan uurka yara xoogaa aan ku sii qarqarsano oo waxaynoo dhan aan hal mar sii daynin marka taana laftirkeeda ayaga wixii ay qabeen kii toos u raacsanna waa hadlay oo ku garab istaagan yahay baatay qariskatuur ha noqdo ama aragtidooda kula saxan inuu buuse la galo heshiis aana nidaam sharciyadeed waafaqsaneen mid dal iyo mid dowli iyo mid heer regional intaba laakiin way isa soo tarayaan dowladuhu Maraykanka shalay waa waxbuu soo saaray lati hadda u lahaa dowladahan maxay ka yidhaahdeen oo adduunka Arab League waxbay soo saartay dowladda Masar si adag bay uga hadashay ee weliba si ka dowlad ahaan iyo iyadoo sii buushgaraynaysa Jaamacadda Carabiya baarlamaankii oo carbeed istaaso midda kale dowladda Suudaan haddii Maxamed Waxa soo diro ayadana abdiil ay ayadu sii qorayso maafiraydeeshika iyo Security Council-ka oo arrimaha Soomaaliya inaanan lagu faragelin karin siyaadadeeda ama suvereenitygeeda ee Soomaaliya hal dal loo aqoonsan yahay ayna ay tahay mid Jamhuuriyadda Soomaaliya
ayada ee adduunka ee ayada hadda muxtarifka ka ah arrimahaas oo dhan way jiraan dowladda turkiga baanta way soo saartay si strongly ayay iyadana uga hadashay oo ayadana arrimahan inay tahay xadgudub sidan hadda ee soomaalidan ay u dhigayso aniga siyaasiyad waa mid wanaagsan oo ethiopia lafdarkeeda in la kala qaado waxaan ima oroma mise in generali ee dowladda ethiopia oo qowmiyada fara badan ka kooban oo mid soomaaliya xataa ku jirto oo ay ku jiraan abxaara ku jirto oo ay ku jiraan tigreeya ku jirto mise waa wax ee ninkan iyo reerka qoyska asiga uu ka dhashay oo imbaawar garaynayo oo tirada fara badan ee laftirkiisa ay kasoo horjeedaan aniga odaygan horaan u sheegay hadda maxalida abagada miyaan la yidhahdaa ee aniga addisababa ayaan maartay isla bishan wuu og yahay ee walaalkayga muxsin arrimaan loo warshabay la anagu uga hadlayna addis si loo qabtay ayaan kusoo arkay